Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaan tiinba meel walba waad joogtaan iyo si walba oo aad nola socotaanba waxaanu idin leenahay halkani waa ESTV studiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga saacaddu waxay ku beegan tahay hadihii aad waqtigan oo kale taad noga barateen in aanu si toosa hawada idinku soo gudbino barnaamijkan xiisaha badnaa ee muusiga iyo salaamaha barnaamijka aawo barnaamijyadii hore waa uu ka duwan yahay waxaad aalaa taqaaneen waxa weeyaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo markaasi ay garabkayga fadhido ifraax dajiya balse hawshu caawa inay ka duwan tahay baad moodaa oo garabkayga talooyaa fadhiya ilii sheegi maayo balse waan iskaga kin sheegi garabkayga Mrs. Xiis baa fadhida Xiis Maxamed ayaa garabkayga fadhida awal waxaad taqaaneen waxa weeyaan qaybta farsamada heese balan idinku gudbiyo iyo hebel oo waxa weeyaan heestiisa balxagga iyo farsamada idinku gudbiyo laakiin dawo idinku cusub tahay heesta laftirkeeda iyo studiyaha fadhida in aanu idin keenno way nagu cusub tahay caawa Mrs. Xiis aad baan ugu mahadcelinaynaa maadaama way naga aqbashay martiqaadkii toddobaadkan barnaamijka muusiga iyo salaamaha markaasi aanu ugu talagalay in markaasi ay nagala qayb qaadato sida quruxda badan ee markaasi ay noogu filisay iyo sida ay noogu timidba barnaamijka waxa weeyaan idaaja iyo Mrs. Xiis baa daadihinayad mar haddaan nidhi Mrs. Xiis baa garabkayga fadhida haddii ay heestahay waxa weeyaan daawadayaasha badi waxa weeyaan annagoo markaasi tixgelinaynaa un weeyaan sababta Mrs. Xiis aanu studiyaha si toosa idinku soo fadhiisinay walow taageerayaal aad u fara badan ay leedahay si ay Janiskan caawo markaasi ESTV ay u fududeysay iyaguna ay uga faa'iideystaan haddii ay waxa weeyaan salaamayaan iyo haddii ay sidoo kale jecel yihiinba sidoo kale su'aal ay aad u jecel yihiin in markaasi ay weydiiyaan waxba yaanan idin hor dhicin hadalla hanba buuxshaa la yiri walow hadal uu ka dambeeyey haddana barnaamijka ayaanu jeclaan lahaa si toosa aniga Mrs. Xiis inaan u gudagalo Mrs. Xiis ayay kulli ku sii sheegayo haddii aan mar magacii caankaad ku ahayd oo Mrs. Xiis ah waxa weeyaan dadka aanu sheegay badidood waxa weeyaan way ku sii garanayaan haddana saas oo ay tahay waxaan jeclaan lahaa waxa weeyaan shakhsiyan taariikh nololeedkaagu yaroo kooban waxa weeyaan inta barnaamijkeena caawa daawanaysa magacaagu saddexan ee guud ahaan baynaad markaas u soo bandhigto kadibna daafurka barnaamijkeena oo markaas saxaabadeysa ay noogu talagalay inuu degeli doono waan kaaga mahadcelinayaa marka ugu horeysa walaalkayga jaa sidoo kale ana waan ku faraxsanahay barnaamijka inaan walaa dadkii caawa ama haddii ka heeso sax markaas ani magacaygu waa Xiis Maxamed Raage Mrs. Xiisna ku magac dheer ama Xiis Xarago qolbasidii u fudud qofka bilaadanka uu igu yeedhi karo yaan aad u jeceshahay ayaan aad u jeclahay meel Xiis Xarage daawadayaasha qaadanayaana ka macaanba magacyada markay dadku way wada macnaha magacyadu way fara badan yihiin shaqsigu uu lahaan karayo balse magaca fiican ee quruxda badan ayaa kolba laga qaataa Mrs. Xiis caawan ka tagayna Xiis Xarage qaataan baa daawadayaasha waa si fiican magacii la igu yeedhaba kulli toola waa magacaan isku aqaano aad iyo aad muhiimadu waa inaan ku qancaan oo ku qancaado aad iyo aad aadna barnaamijka aad baan kaaga mahadcelinayaa intana daawanaysa muusiga iyo salaamaha ku xidhana waxaan leeyahay bee caawanaysayna aad iyo aad waa caawa iyo cawiska iyo Mrs. Xiis baa leedahay dee soo batay laifkan maqli jiray soo batay aad baad u mahadsan tahay caawa waxaan filayaa daawadayaasha laftirkooda in cawisyadii hore ay ku caawin jireen barnaamijka muusiga iyo salaamaha uu aad uga duwan yahay maadaama oo waxa weeyaan qof fanaana aad ay u jecel yihiin taageero fara badanna markaasi ay u hayaan waxa weeyaan si toosa ugu hor fadhiyo waxaan filayaa runtii dad fara badan markaasi in ay si soo tumeen saas way tahay bal waxaan jeclaan lahaa iskugu horeeya Xiis in aynu markaasi soo dhaweyno heesahaagu aad bay u fara badan yihiin oo waxa weeyaan heesooyin aad u fara badan baad qaaday balse caawa heesooyin waxa weeyaan aanu islaanahay daawadayaasheena daawanaya way ka heli doonaan ayaynu taarget ka saaranaynaa si aynu markaasi bulshada ina daawanaysa markaasi aynu u qancanno hees waxaa jira waxa weeyaan waqti aan fogeyn aad qaaday runtii ani shakhsiyan heesahaaga kuwa aan exactly waxa weeyaan ka saxo in aad ku taageero ka mid yahay daawadayaashana waynu wada arki doonaa
بل يركو يقدر يهبي هاس كاس ترادا وحنش على الأمر كوه رس أنت هذا هاس كنو قادين هاس تن يركو يقدر يهاي وان فيلا يد هاس بنعوا تعال هرت دب بك فلا قين دونا تكتب هاس كاجد وان رول كان ديجي دونا يركو يقدر يهاي هذا الساس وما بهنا إذا شيء أديات يركو يقدر يهاي ما لو كدين الدب على حال حال بكدم بي يركو يقدر يهاي حوالين صحس هذا البكدم بي هذا كده وضياش مركي هاس كده وضان يلف سركود الزعل كاوي دين دولا مركي ده وضان أديات مركي بلو حنش على الله هاس كان أبوان كيس ميجي نك حوالين لحميستي موسيقيستي ده هو وضع فرد ده ودب مغرفون كو قادم دونتا لكن انتا سنشاء الله الله ينتك شو دوات غير يدو واقيرو لحن كو عد فتاح مختار مزق وهاينو كاد لباتشو شدان انا كما مقنا ميشا اديا اوكاس ما شاء الله وهيس اللي سكو وذا بتقي ادبا نقوم بعد علينا نقودا هامبا وحويان اصحاب تاسي ادكا وقروخ طبادنا مركز هيس كان قروخ طبادنا صدو كلاتي كاقيب قاتي اديا وحين السبنابة وهيستي أنا وحنش على لنا هورتا مسحسي إنجر ولا لقى هذا يقول موسيقى إنن ببب تجاري طلعت كاري إيبو ديبي شعال كوي سيدو إيبو دعي ولي إنسان إنسان دينا حلا ذوي سيبو إيبو دريه وما دقاقي هذا هالك نفس حوالين مسقسي ضد بلمبا شعل الضوان موسيقى هذه هي القيرون يعني الله سيقير وضعن أنا وحن قول إلا لكن هذا كتب حق موسيقى إقابة الرئيب هذا عد كاقة عادية هاي كاسي هذا وقصي برحبا وكو هايستا موسيقى لغا ما مارمو هذا هذا هو دي لايفهان إيو إلا شيبين اسمه يعني حالة موسيقى كفي عن تاي كفي عن تاي هو ما سنت هاي بل هيس كاسة يعني إن شاء الله لها داود ياشا برامج كنا عاود أفرنين نقطة
أيوه أنا أنا بقول سلام يا إذا كان أقول سلام يا إذا كنت كده. أذن ما صدق هذا الغالي صدق برضو هذا البرامج كان مسحس وحن شعلان لها قبردو هاس بينا قدل بطي كنتي هاس كان وحن أد وغحو معي كل كو غوه الرئيسة وحاويان قيبتي فرصة مدى إنه نقصد ديار سنن سداسو يتهي وحيس رنتي أد ومعان وحاويان هاسها قاعد كو غالي قاعد بيكو جرتا وحن شعلان لها أنا وحابن واني كل هورا كوش يغو إلى هذا يعني موسيق بومو باني عدكا غان أبهان نهي إنير قيب كم بدا إنه قوار داسي كو قنع دو قوار داسي واتاقير هاگا أد بيكو جعش هاي حويان وين عاد عدك هاجا وجود ده ذا عدك هي يهست هذا البطيبة لا هذا هو نوجود ده ما شاء الله إذا شاء يوم دام وضادي وهل كانوا صافر يستوقد محن سودا يا يهست هذا ربطاني أو حترة عاو إني راه هسا ما تسكت إذا ديار مية دوتا عاو هذا قلت لك شيء زخزي عاو دجال بس عطا ما يتجال بس عطا وهذه يريد أحد أن يسكوبي مننا مرك ماشي دحين تاجلنا هي لقال دحين كم مرة دحين لكن عاد سجى أنا راي هرتا ميت بقوشك وأنا بقوشك يقولي جهل مر بن يا رالك مرنا وحالي المرد دم بحتا سا حتى كعما سلا عدين بريد قوة وحويان ما دام ودي شرفت يقدر يسي حرمي سي وانك شرف وانك قدري وانا جيهم هو بن يا رأي أنا ذري استي جدا إلى هيك ياو بس هذا بري وتنطي وانك هديني واتاي إلى ذي بري ذا ما نضل عا ما دام ودي بري ذا إنه بسيك هديني أروح هذا بيجي بس كتش بيجي وياي and بل هذا هاس كاس نقدم هاس كاس اللي هاي يعني لا تقول وقيس إن شاء الله هاس تريد واقيرة لحن هو حرير أحمد حرير أحمد والحق الآن هو السلام عليكم ما هيس كان بلايات هو حرير لقي أهدي حق كو كل الحمية كدر بلايات مش عارس معايا يا بلايات تدك قاربة ويقا نواحك لأني كنا في عاوية أنا دو هيس بس بلايات أهد بون سلام لنا حرير أحمد رنتي وهيس أهد وقال لي هيس كان لابسر كذا إنك استوي أنا تاي وما في عمد ذاتك إيش يقول سدي ذاتك إيش تعالي مرنا تعال بكوتشر مرنا دبات كنا خسر إسا ما حناقلا صار أنت وراهم معانت دقنت أنا بحناقلا وقد كان حلا تسر مقرنا هذا مرنا تكلم ولي تسامع دي بلانا كي واسكا ويا هاي هاي أن هاس كاس هاس تاس إريد وانيك كوش هاي واقيرو لحن كو حرير أحمد والحق أنا أدوا سلامي موسيقى عبد يرى عبي بسيدو كلا أدبا مسلامي شيدنا نوا سلامي محمد يرك دي وكاس أتكلم إيو دي اللي بدنا وده شيء من النعمان الله أنا أدرى وني كبرية كل يوم سويا هاي أركي جو كوربا إن أنا هذا شيء على هاي هذا أنا أريدي ويا كم ويا يدو مركانو بحقي وجودوني دابو الو صاحي درا ما شاء الله هسكاسي ان هسرنتاد قاليه ويا ولا شي قاليه نغار لا نقو بقولكي وبقول وحنكا قدر دارنينا مادام برامجك وحويان هسكن انا اوسو فرسمي سنن وحويان وقتيدنا انا كا غارينن ونكا قدر دارنينا انا بقولكي وبقول اد كاغا مهد قلينينا صدا قروفه بدنات برامجك نوغلا قيب قادتي هدانا aan ka xunnahay askaasi iyada iyo dhameystiran inaan markaas ku soo gudbino aan dhaxalka barnaamijka da muqabaha dhaxayna ku jirno sax aan ciqciqay numarna baa su'aashan ku diwaan xanaaqo waxaan sidii meena su'aashkaaga jawaabinay baa bisay gandagay heeskan hadda soo qabanayo waxa weyn armu jacaylku beenyahay jacayl kartu ma been baa jacaylku mise armu dadkaadu weydiinaysaa markaas de armu jacaylku beenyahay أنا هذا ربيان ما وارون أنا ربي ديني أنا هذا بل محيك لطاي إنه تعال كوبيني
waxaan u maleeyay in wiil aad markaas leedahay jacaylka aad wadato been weeye jacayl been aad la wareegaysa gorilla loofkayga meelahaloofkiina waan kaala laabtay manaha jacaylkan aad wadatay ee waxa weyaan aad ila timid waxdii waxba kama jiraan waa been sama armu jacaylku been yahay abwaanadii away abwaanadii bilood wax samaysaan adigu ma isku daydo weli ereyiy kolley waan ka fadhiistee laakiin berigaan ku fiicnaa shanitabajiradii meelaha howlahan laygumi iman jirin laakiin beryahan qaar da waan ka yar fadhiistay aad inaan soo yar xusuustay waanu kaa sugaynaa bal waxaad soo samayso iyo waa tahay armu jacaylku been yahay ayaan jeclaan lahaa horta abwaan ka sameeyey laxamiistaha iyo muusikiistaha inaad ii boobsiiso kadibna inaad sheegan mar dambena ciyaarin eega madaxa qiiro o dhan madaxa lulinadanagu ciyaarinsayna qof kale usoo wa oyna kuu dhihin ciyaartii noogu celimadaxaadlulaysaaad baa maadsan tahay yaa sameeyey eriyada qiiro sameeye abwaan qiiro abwaanqiirohayad fataax carab mataan aad baan uga mahad celinayaa heestan haya sidoo kale aad baan ugu mahad celinaa laxankuna waa xariir axmed muusikuna waa cabdiyar abiib abdiyaraabiibshidanana kama maqna meesha walaahi walaa waa mahadsantihiin shidaan anaa mar kale kuu mahad celinay walaa qaali iyo dhammaan bahda ka qayb qaadatayba guud ahaanba waxa weyaan heesaha kala duwanee markaasi xiis iyo guud ahaanba fanaaniinta deegaankeenu ay soo saareen de waxaan sugnaaba anu sidaan unbaan ahaanba daawadayaashu iga xanaajiyaan beeskaygii soo min soo saan ciyaar min qaarwalkaas gacmahay way yaabeen waa xisteen waa tahay axmed mahdi muuse iyo sidoo kale mustafa qaaraami qeybta farsamada heeska u inoo sii deynayaan adigana dhoola tuskaaga
walaalow codkaaga inaad kor u qaada ayaan jeclaan lahaa adigoo aada u mahadsan kadibna markaasi aad goobtaad naga soo wacaysa iyo magacaaga aad sheegto waxaan kaa soo wacayaa jigjiga xaafada lixaad jigjiga xaafada lixaad magacaagana axmed maxamed axmed walaalow waan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka si toosa aad ugu guda jirtaa maxaad jeclaan waan ka xunnahay axmed inuu barnaamijka uu saamixi waayo inuu nagala qayb qaato aad baan uga xunnahay msxis khadka taleefonka ayaan jeclaan lahaa bal haddana aan ku laabto halo asalaamu calaykum msxis waxaan jeclaan lahaa inaad inoo soo dhaweyso qofkan adla halo asalaamu calaykum
هلا السلام عليكم. هلا هلا السلام عليكم. والله وانك مقلة يا هذا مقلة يسويا وانك حنا هاي وان مقلة بلسم وسني مقلة ينبيا هاد صدح ورقة ضد بوسيس هاي إن شاء الله ما هينير هذا هو يقرر لي هذا اللي بتركه وانك بس دوي العورية هاي عوا استوديو ما تفرد ذا برامج كمسكية سلام ما تفرد ذا and وانا ذا سوريا هان ياس فنان هان بمدش أن داودا هنا السلام عليكم بلو عليكم السلام بان الله أن هاي وهران وانا دين سلام يا بري دمام بهذه ستيفان وكا قدم مجا عيق وقبل عبد حكم شو كتما ملك مجال هذا جودي وحارك انت هني يدل شو وعنا وقد ريا بتري ولا عشان نبيها عبد حكم يسيج هذا ومركز هاي قبل وقول الله تبي ترى عاصمة الدولة دكان كسومالي ده يتوبي مجال هذا جيك جيك والكاس وحلو بحيي عبير بتري دعاء وحقينا صبر برا يا الله أنا هاي ولكن أوجس حسن بشير سعيد وشجع بوري كارك عيو وحنا بوهران سلام يا بوري والدي تي هو يدي معان بشارة محمود علي يولي بعباي بشير سعيد محمد يولا لذي وكلاء عبد هذا بشير سعيد عبد الرحمن بشير سعيد محمد بشير سعيد عبد الله بشير سعيد لبنان محمد شروع عبد الشكور شامع مرسل محمد فرح أحمد بشير سعيد أركسن بشير سعيد إغراب بشير سعيد ولي بقال بشير سعيد يا حوا بشير سعيد صدق وكلاء وحنا سلام يا بوري دمان أمة المسلمين تأهمل وربوه يشجعن داودها حجاج سلام عليكم بلو عليكم السلام بان الله نهيم ayo wa ahmed salaaban khayr oo jooga buri jigjiga waxaan halkan ka salaamayaa aniga oo fursadan ka faa'iideysanaya buri dhamaan baahday stv waxaan kaloo sidoo kale salaamayaa buri hooyaday macaan walaaladay saaxiibaday iyo dhamaan inta magacayga iyo muqeygaba garanaysa daawadahani waa salaamantii buri baahday stv sidoo kale waanu ka qaadnay adigana waanu ku salaaminaa gaar ahaan dad yaasha barnaamijka buri khadka taleefanka ayaan jeclaan lahaa in aan ko receive ifrah aan ilaahdo mrs xays waxaa madama barnaamij ka badin waxa weeyaan ifraax ay la gelin jirtay laga yaabo halku dhigeedayga subaxda kan ra la gelinaya waxaan jeclaan lahayn inaad khadka taleefanka ino soo dhaweyso please hello salaam aleikum maalaysnaa walaal ku soo dhawo barnaamijka muusikiya salaamaha xaqad ka soo hadlaysiya magacaaga walaan waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga. Ma ku soo dhaweynaynaa walaal barnaamijka muusiga salaamaha kugu soo dhaweynay. Ma ku dhaweynay walaal waxaan salaamayaa Raaki Xaliimo. Haye. Ee wiil geeyo ma. Sa. Ee adigu roo salaamayaa sanaan qarab baan tahay. baad ba walaal maxaan ku soo salaamayaa sidaan aadi aad baan salaamayaa ku saaba ciyaar ku shaad ku aad Allah waxa aad ku salaamayaa khaasan aan ku salaamayaa haa maxaad balad walaal walaal uu qaybiyay dambe barnaamijkan ku guday jirna laakiin tixgelin ahaan waan ku sameeyayna adiga aad baad maasantay walaal shaqaale oo kaga mahad celinayna barnaamijka xisiis laakiin barnaamijkana ma aha anigana ma aha waa Mrs. Xays oo ku soo korodhay. Shukran Abdullah. Haa iska dal balnahay. Xays leedahay ma markaas. Walaashay qaliya adigu aad u mahadsan oo waxa weeyaan anigu aad kaaga tixgelinayna barnaamijka caawa waxa weeyaan waa aasihi Mrs. Xays oo kaliya. Barnaamijka muusigaa salaama madam oo studiyaha waxa weeyaan Xays Mrs. Xays Xays xarago waliba magacaas caawa ku baxay oo anuu hadda kadib Mrs. Xays meel baan iska dhigay waa tahay laakiin badid aad ma lagugu yeeri jiray ma filaya magacaas meesanahay saweya waayahay aan xis xarago horta barnaamijka qabiisa dhammaan ku jirnaa aanu su'aalihi aan u baahnaa in aan ku weydiiyo waad qoratan walaalayaa idaa jeeyo laakiin waxaas oo dhan waxaan aad uga xumahay waxaan islahaa iyada oo yeesan banaanka oo baxday laakiin waxaad igu tiri labada nadiga oo yidoona dib aanu xusuuliyo waa iska turay waxaan sidii qadad ku qoratay su'aalaha aan raadinaysan u maleeyni aad iyo aad inta waxaan sidii inta labadii noo qareysnaad bixlaadan inigoo faraxsan baadi kartaa inaad baxdaan dibka maxaa keenay waa yahay aan qaybiyay dambe barnaamijkan ku jirnaa yaad jeclaan lahayd adigoo fursadan ka faa'iideysanaya barnaamijku wuxuu ahaa muusiga iyo salaamaha muusigii dadiga fadhiyay salaamihiina ku darso iyo salaamaha
waxaan ka salaamayaa ummada islaamka meel kasta joogaan salaanta islaamkan ku salaamayaa. waxaan leeyahay ummada islaamka de assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. si khaasa waxaan u salaamayaa taageerayaasheeda meel kasta joogaan. marka laga yimaado abwaaniinta soomaaliyeed, la xamaystayaasha, muusishinka, familigayga, xaafadayada, hooyaday aabahay, gabadhayda mushtaaq iyo wiilkayga maxamed amiin, dee cid kastoo muuqayga iyo magacayga taqaanana si khaasaan u salaamayaa. inta aad igu faraxsanaad baan u salaamayaa. aad iyo aad inta kaa naxsanna intaana waan salaam. dadka kuu caraysan iyo kuwa kuu faraxsan iyo kuwa eega lafsirkeeda haddii qaar ku huruufayaan ma qaar waana salaamayaan dhada iyo huruufayaan salaamayaan may huruuf meesha ma yaalo haddii lacala dhacdaan ka hadlayaad maadaama barnaamijka quruxdiisa barnaamijka quruxdaani waxaas dhan aynu ka wada hadlayno si khaas laakiin salaanta waxaan ubadinayaa inkastoo ayna ummadda islaamka cid wax naga dhexaysa ayna jirin cidday naga dhexaysana dee waxaanan uhaysano cafiisa maxaa leeyahay dadka dadka dagaalkaaaaa adaa dagaalka igaga roon baan umalaynayaa iyo cadhada aad badan maadsantahay masixiis sidaa sheegtayba guud ahaan taageerayaasheeda si guud bay u salaamaysaa iyo dhammaan inta soo daawanaysaba anigu waxaan salaamayaa dadko dhammaan salaamaya si wanaagsan adigana waan ku salaamaya walaalay waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan sharafta leh codsiga leh ee barnaamijka muusig iyo salaamaha caawa aad noogala soo qayb qaadatay codsiga annagii aad u tixgelisay barnaamijka muusig iyo salaamaha aad noogu shiday allaha ku shidee anu kaaga mahad celinayna k s t v ahaan shaksiyan xitaa maa si guud e s t v ahaan ayaan sidoo kaleeta anigoo magacii xambaarsan baanu kaaga mahad celinaynaa waana mudan tahay mar walbabaynaanu ku mahad celinno guud ahaanba daawadayaal anigoo salaamaya inta nasoo dhowrasee barnaamijka waxa weyaan quruxdiisa caawa waxa weyaan qeybta ka ahayda barnaamijka noo shidaysay nala soo xidhiidhaysay inta waxa weyaan sidoo kaleeta nala soo xidhiidhan oo u saamixi waayey inta na daawanaysay xitaa intaa na daawaninba dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay idilana socodsiinayay waa anigoo ah cabdirasaaq ibraahim kalaas cabdirasaaq daaja waxaa qeyb ka ahaa barnaamijka ila hagayay inoo heesayay inaga qosolinayay iga ciyaarsiinayay waa mrs xiis xiis xarago oo waxa weyaan aanu aada ugu mahad celinayna xiis maxamed waxaa sidoo kale waxa weyaan barnaamijka kaalin la xadla ka qaatay dhammaan dadku waxay badi waxa weyaan eegaan amaba arkaan dadka soo hor fadhiya laakiin dadka kaalinta weyn barnaamijka ka qaatay ayaanu aada ugu mahad celinaynaa uu ka mid yahay injineer axmed mahdi muuse mustafa qaaraami cabdixakiin ilka case si gaaran dhammaantood ba ugu mahad celinayaan runtii waxay noo fududeeyaan inaanu barnaamijka sidan quruxda badan uu noogu qabsoomo markaasi uu sidan quruxda badan barnaamijka unoogu qabsoomo qeyb dhibaax leh ragga ka qaatay weeyaan mar walbana way ka qaataan xushmad iyo karaamo ayay mar walbaba daawadayaasha iyo cod walbaba markaasi ay ka mudan yihiin aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantoodba annagoo isku duban waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum nabadeed